كلان قرسودي ايا نحمر اي قدد بيشا باريغا برعوه اي وزيرك احريمه قدها اي سومالي لان محمد كاهن احمد اسارا قاني او كان عاي مقالة عيناباه اي حارونتا قبل كسرار ايا وحا لغاقا وضحاد لي صدح قضب او كوابدن اسبالارين تا هو انتا مقالة الله اسعانو وديو سيدا او كاليه ديريرتا وقتي قان حادر كا اي سود ديارين اي سومالي لان مستر كاهن ايو قدد حالك كقادي موران كيد دبادة ديرادي اي رقادي اي دورا شوين كا سومالي لان ايانا اس افكارات او كلان كو داسي كودا ماضي سيدا يلو ورادي هوسي او حقوقا لي اي ورباهن تا حقوقا لو حقي تيه وروين تا ايا كلان كاسي كدب وحا اي وعق قادين مقالة قوري اللوغود او وقت كان حادر كا اي دويت كيدا كسوغان يحين عيدا مادي وقبطا inka badan 2000 oo askari oo ka tirsan beesha bariga burco ayaana waqtigan haadirka ah halkaas ku diyaar ah waxna ay heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen deegaamadaasi oo ay huwantu dalqaaf ka sameysay gudidu markii ay halka gaadhey ayaa waxa ay saareen 2 gudi oo maamuli doona ciidanka halkaas ku sugan warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa kulanka qarsoodiga ah iyo qodobadii la isku gaaray guddiga deegaanka bariga burco iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa kulan ku dhex maray magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar halkaasii oo uu mudooyinkii ugu dambeeyay Mr. Kaahin ku sugnaa waxana lagaga wada hadlay kulankaasi saddex qodob oo isafgarad laga gaaray koo waxa ka ahaa difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu deegaankaasi qayb libaax ka qaato iyaga oo difaacanaya deegaamadooda ku dhereeran huwanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soo sida oo kale la siinayo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland garab maadaama oo ay iyagu deegaankii degan yihiin qodobka labaad ayaa ahaa saanad casri ah in lagu qalabeeyo in ka badan 2000 oo askari oo ay deegaanka ku urursadeen magaalada Qoriluugu duleedkeeda kaasi oo difaacaya qadiyada iyo qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland marka intaas laga tagana gaar ka haya deegaamada beeshu ay halkaas ku leedahay oo waqtigan haadirka ah huwantu ay qorsheynayso inay furimo cusub ka furto iyadoo u socota Sool iyo Sanaag iyo Cayn madama oo deegaamada aanay lahayn ay u sameynayaan maamulka madaxbanaan Soomaaliland waqtigan haadirka ah waa waajib in difaac laga galo meel walba oo ay ka soo dusi karaan waxyeelana ka gaarsiin karaan shacabka isku duuban ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka saddexaad ayaa ahaa in la isku xiro ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada deegaankaasi maadaama oo ay isku hadaf yihiin. Ayna isgarabsadaan oo xuduudka Soomaaliland wada xaqiijiyaan waqtigan haadirka ana arinta baahida ugu weyn ay Soomaaliland u qabto ayaa taasa. guddida ayaa isafgarad kulankaasi kadib waxa ay u aanbabixeen magaalada Qoriluugud oo waqtigan haadirka ah xarunta ugu weyn ee deegaankaasi ah maadaama oo ay irmaan tahay ciidda buuxood leh huwanta magaalada Laascaan oo ay furin cusub ka fureen guddida ayaana halkaasi markii ay gaareen waxa ay magacaabeen 2 guddi oo maamuli doona deegaamadaasi iyo sidoo oo kale arrimaha loo baahan yahay waxaana koow ka ahaa guddida isku xiraysa dawladda iyo ciidanka halkaasii ku sugan oo ila wareediyadu ay noo xaqiijiyeen inay 2000 kor u dhaafeen guddida labaad ayaa ahayd guddida beesha iyo sidoo oo kale ciidamada halkaasii ku sugan ama furimaha kale ee ay beeshu degto laga sameyn doono isku xiri doonta taasi oo ay guddida beesha bariga burco u arkeen inay muhiim waqtigan haadirka ah u tahay deegaankaasi oo soo hodinta ugu ballaadhan la leh xulufada bariga Sool ayaana waqtigan haadirka ah waxa ay isu diyaarinayaan si weyn iyaga oo doonaya sanadkan inay awooddooda ku muujiyaan soo xirida xuduudka Soomaaliland iyo difaacashada deegaamadooda.